mid ka mid ah wakiilada waddanka Brazil dhanka ciyaartoyda ayaa kashifay sabab ama arrin ku aadan xidiga reer Brazil Vini Jr xilli ku dhawaaday inuu aaday kooxda Barcelona ka hor intaan soo qaadan kooxda Real Madrid. Wakiilkan waa wakiil ganacsi dhanka ciyaarahana aad u yaqaana, wuxuu ka sheekeeyey arrin markii loo eego sir ah oo aan loogeyn uu soo bandhigay in xidiga Vini uu ku dhawaaday kooxda kubadda cagta Barcelona xilli intuusan ku biirin kooxda Real Madrid, taasina ahayd khiyaano ay sameysay kooxda kubadda cagta Madrid ee cadcadka. Wakiilkan wuxuu ka sheekeeyey sidii u dhacday arrintaasi iyo arrimaha keenay Real inay kaga guuleysatay Barcelona Vini Jr oo ahaa xidig ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Barcelona. Xidigan ayaa ka mid ah xidigaha xilligan ugu wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Vini dhowr sano ka hor ayuu ku dhawaaday inuu dhaqaa Catalan kooxda u weecan Real Madrid. Andre Correa oo dhashay dalka Brazil, wakiil ganacsi dhanka ciyaartoyda ah, ayaa shaaca ka qaaday macluumaad uu iftiimiyey wargeyska Isbaanishka Sport ka oo ku sharaxay sababtu heshiiska u dhammaystiri waayey wareejinta Madrid, wareejinta kooxda Barcelona ka hor intuu aaday Madrid. Waxaan ka shaqeynayay diyaarinta Vini qandaraaska kula jira Barcelona mula gal lahaa muddo 3 sano ah, laakiin wakiiladiisa ayaa khiyaanay waqtigii ugu dambeeyey, Kari ayaa yiri. Waxa uu sii raaciyay, wax walba waan diyaarinay, laakiin Madrid waxay ogaatay Vini uu ku sugan yahay Barcelona, kadibna waxay ku casuuntay in kooxda uu soo booqdo. Xaqiiqdu maysan ahayn, maysan aqoonin Vini wuxuu aaday Madrid sababtoo ah wakiiladiisa ayaa doortay taa, waynana khiyaaneen annaga, wuu sharaxay Vini. Wuxuu ii sheegay inuu farxad la uu yahay habeenkii guusha Barcelona ka gaartay Paris Saint Germain 6-gool. Tani wuxuu ii sheegay habeenkii cajiibka ahayd waa u ilmeeyey, laakiin hadalladaas waxay ahayn kuwo khiyaali ah maadaama uu aaday Madrid. Kari ayaa qirtay in kadib Vini khiyaano Barcelona ay ku sameysay wuxuu doortay inay la soo wareegto xidiga isku dalkii Rodrigo Gas ka u ahaa ciyaaryahan dhammaystiran. Wuxuu yidhi, waxaan Santos kala hadlay Rodrigo laakiin heshiiska kuma dhicin, sidaa darteed qoyska boqortooyada ayaa qadka soo galay dalab dhaqaalo aad weyn, midka Barcelona ayay soo bandhigeen. Vini wuxuu noqday ciyaaryahan rasmi ah oo ka tirsan Madrid July 2017, isagoo ka mid ahaa ama ka yimid Flamengo 45 milyan. Wixii markaa ka dambeeyey Vini wuxuu Barcelona ka hor yimid 14 kulan tartamada oo dhan, wuxuu badiyey 7, waxaa laga badiyey 6. Labada kooxood waxay barbara galeen 1 jeer, wuxuu dhaliyey 3 gool, wuxuu caawiye ka ahaa 2 gool sida ku cad nambarada markii loo eego transfer market ee qortay. Kari ayaa Barcelona ka caawiyey inay dhammaystirto saxiixa xidiga Brazil ee Neymar kaga soo biiray Santos 2016, inkastoo Madrid ay xiiseynaysay sidoo kalena xidiga ay doonaysay. Wakiilkan dhanka ciyaaraha ku wanaagsan ayaa sheegay Barcelona in lagu sameeyey khiyaano weyn Madridna ay sameysay markii loo eego xaaladda Vini Jr xidigaas inay ku dhawaaday Barcelona, laakiin Madrid ay ka horqaaday. Tan ayaa ah suuqa horyaalka dalka Spain, Barcelona iyo Real Madrid inta badan oo ka dhexeeya xifaaltan dhanka ciyaaraha ah dhanka ciyaartoyda inay ku tartamaan da'yarta soo baxaysa iyagoo doonaya mustaqbalka fog inay noqdaan mid ka mid ah kooxaha awoodda badan ku haysta horyaalka dalka Spain.